isbeddelka kadib qaranjoog iyo qurbo joogba waxay deegaanka ka bilaabeen maalgelin iyo ganacsiyo hor leh. Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa warshadda biyaha ee Mina oo dhalinyaro isku tagtay aqoonyahanna ay ka furteen faafan, taasoo noqonaysa mid ka mid a warshadaha biyaha sifaysan soo saara ee ku yaalla gudaha deegaanka, isla markaana hawsheedu ay socotay labadii sanay lasoo dhaafay. Warshaddan oo ay ku baxday in ka badan 80 milyan oo bir waxaa xadhigga ka jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo bogaadiyay dadaalka dhalinyarada ku dhiiratay inay deegaankooda ku aaminaan hantii intaas dhan. Dhanka kalena waxa uu ballan qaaday in xukuumaddu hiil iyo hoob ay la garab joogto taabagalka warshaddan iyo qorshayaasha kale ee dhalinyaradani ay damacsan yihiin mustaqbalkaba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una soo dhoweynayaa dhalinyarada isxilqaantay inay noloshooda maarayaan intay dhaafeen gaadhay inay shaqo abuur sameeyaan. Dhalinyaro ilaa 50 gaadhaysa shaqo u sameeyey, isla markaana aan rajaynayno inay dhaqaale badan oo meelo kale inaga tegay ay deegaanka ku baajin doonaan, maadaama biyahan hadda ay noo sameeyeen ay yihiin biyo awal hore dalal kale inooga iman jiray, intii dambena deegaano kale inooga iman jiray. Marka isbeddelkaa fiican ay muujiyeen aan ku bogaadiyo oon ku ammaano, isla markaana aan ballan qaadno inaan la garab taagannahay hiil iyo hooba wixii ay nooga baahdaan, hadday tahay xagga suuqgeynta, hadday tahay xagga maaragtay inay sii xoojiyaan waxna hadda ay qabteen oo sii ballaadhiyaan, intaba in xukuumaddu ay taageeri doonto inaan u ballan qaado ayaan jecelahay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in maanta maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed biyo ay warshadeeyeen aynu cabbayno, inkastoo kuwa horoo jireen ay jiraan, laakiin in la sii xoojiyo arrintan maadaama aaggeenu dhulkeenu yahay dhul oomanaa oo biyaha aynu aad u isticmaalno Soomaali ahaan, inaynu isku filaalno oo biyahan la cabbee noocan oo kale aan aynu soo saaranno. Kuwa kale waan u baahannahay inaynu beeraha iyo isticmaalno waxyaalaha kalena innagu aynu isku filaalno oo aynu maaragtay la wareegno masiirkeena gacanta ku qabsanno. Runtii waxaa aad iyo aad loogu farxa weeye, waa jiho wanaagsan oo la qaaday. Axmed Daahir Cabdillaahi oo ka mid a mulkiilayaasha warshaddan ayaa munaasabaddii xarig sharkaas waxa uu ka soo qaybgalayaasha ugu sharaxay waxa ku dhaliyay curinta warshaddan oo ay salka uga dhigeen faafan oo ay leh biyood ku habboon warshadaha soo saara biyaha sifaysan. Waxa uu inta raacinayaa dadka ka helay fursadaha shaqo iyo hamigooda mustaqbal ay ku wajahan ballaadhinta mashruucan. Taariikhda warshadda Mina waxaa hindisay muwaadiniin u dhalatay deegaanka muddo laga joogo 2 sano kadib markii aan aragnay baahida ay bulshadu u qabto inay hesho biyo sifaysan oo tayo leh. Kadib waxaan samaynay daraasaad qoto dheer oo ku saabsan sidii hindisaha loo hirgelin lahaa. Waxaan ogaanay in ay faafan tahay goobta ugu habboon ee shuruudihii loo baahnaa buuxiyey. Warshaddan waxaa dhismaheeda la bilaabay 2019 bishii Februari, waxaana ku baxday miisaaniyad dhan 80 milyan oo bir, waxayna soo saaraysaa maalinkii 120,000 oo biisis oo ka kooban 2 litir, 1 litir, 600 ml, 350 oo tan ay Soomaalidu u taqaano ila kabada, iyo weliba 20 litir laha. Warshadda Mina waxaa fursad shaqo abuur ka helay oo hadda ka shaqeeya muwaadiniin dhan 50 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale waxaan mustaqbalka dhow qorsheynaynaa in aan ballaadhinno oo aan ku kordhinno soo saarista sharaabka noocyadiisa kala duwan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad jeclahay in aan uga mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta warshaddan, iyadoon si gaara ugu mahadnaqayo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta, iyo weliba xafiiska ganacsiga iyo warshadaha. Xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta oo ka mid a xafiisyada lafdhabarta u ah maalgelinta iyo dhiirigelinta maalgeliyaasha ayaa midha dhalkan warshadda qaybtiisa ka ciyaaray. Dowlad ahaan iyo xafiis ahaan runtii waan dhiirigelinaa shaqooyinka mishiinada iyo waxyaabahan ay ku shaqaynayaanna. Dowladdu waxay ugu soo gelisay cashuur dhaaf, marka dhiirigeli badan baan siinaynaa runtii muwaadiniinta maalgashiga samaynaysa deegaanka Soomaalida.
dhanka kale qurbajoogtuna kamala ladan qaran joogta marka laga hadlayo maalgelinta deegaanka iyo dib ugu soo celiyaan deegaankooda aqoontii iyo maalkii ay guyaalka badan ku tabacanayeen dhulka shisheeye anagoo qurbajooga ayaa go'aansanay wadankanagii markii nabadgelyo aad u fiican ay ka dhacday isbeddel badan aan ka aragnay inaan wadankanaga baahida ay qabaan aan ka hagtirno waxaan darasaad ku samaynay gobolkeenna inuu ka jirin warshad jingadood dhowr warshadood inay ku taalla addis ababa naasireed middaa ku taalla gobolkeenna inuu warshad jingad un lahayn kadib waxaan aasaasnay kambanigan weyn aad aragtay baaxidiisa iyo weynidiisa oo soo saarayo 24,15,000 ilaa 13,000 oo jiingadood oo u qaybsama 4 nooc horaana aan u baahi tirnay magaalada jigjiga iyo nawaaxigeeda ilaa iyo harar iyo dirdhaba kasabkanaga meel kasoo daadsan yahay oo naga qaataan alxamdulilaahi maanta waata bulshada aragtay ee shaqaynaysa shaqaabuur fiicanna samaysay oo ilaa iyo 25 ruux baa full time shaqo joogta ku haysata marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkan sii ballaarino wixii jiingad la dhihi jiray dadku ay u baahnaayeen waxaan isleeyahay hal jiingad oo la yidhaaho dhakra bisa naga dhiman dhakranana barnaamijkeedii warshadeedii samayskeedii baan hadda ku jirnaa inaan samayno waxaana xusid badan in qurbajoogta daraasaad ay ku sameeyeen mashruuca ay isleeyihiin deegaanka waa laga fulin karaa baahida suuqa ka jirta iyo inuu yahay mashruuc isbixin kara oo laga faa'iidi karo warshadda soo saarta noocyada kala duwana jiingadda oo ku taala duleedka magaalada jijiga oo lagu magacaabo ANC waxay ka mid tahay tabacaya dadaalka ay qurbajoogta geliyeen deegaankooda kadib markay arkeen baahida suuqa ka jirta iyo nabadda ku timid isbeddelka ka curtay deegaanka soomaalida warshaddan oo maalintiiba soo saarta in ka badan 15,000 oo xabo noocyada kala duwana jiingadda ayaa sida ay sheegayaan mulkiilayaashu shacabka deegaanku waxay soo fahmayaan tayada ay leedahay waxaana wax-soo-saarka warshadda waqti xaadirkan loogu dhisaa guryaha magaalooyinka deegaanka laga wado waxaana warshaddan ku baxday adduun lacageed oo dhan $500,000 bulshadii berigii ugu horreysay dadkeennu mayna aaminsanayn ruux deegaankan u dhashay barnogram noocan oo kale ah mise jiingad tayo badan inay samayn karaan laakiin hadda bulshadii reer jigjiga wayna ogaadeen inaan jiingadda ugu tayo badan itoobiya hadda noqono jiingaddanadu waa geejka haddii loo yaqaano 27 cadaama ilaa iyo kaaliti 28 bay soo saaraan annagu waan hal darajaan ka saraynaa weliba garantii waxaan bixinaa midabka inuunan baxaynin ilaa iyo muddo 25-28 inuunan isbedelaynin yaan garantii ku bixinaa bulshada aad bay noogu qanceen horaan stoogii hore dhaqso naga dhammaaday hadda muddo bil ayay xidhnayd oon stoogii aan soo aruurinayna hadda stoogii waa yimid waan haysanaa alxamdulilaah haddana wakaad aragtay oo orderka ugu wada socdaa marka alxamdulilaah dee wataasoo way shaqaynaysaa hadda marmar habeen iyo maalinba waan shaqaynaa labada gelinba waan shaqaynaa marka koowaad waxay noo tahay farxad haddaan nahay macaamiisha iyo bulshada deegaanka warshad samaynaysa jiingadda noocyadeeda kala duwan oo deegaanka soomaalida ka jirta oo dad soomaaliya ay leeyihiin ayaan marka hore ku faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa marka labaad baahiyay dabooshay baahida jiingaddu waa isticmaalka ugu badan intaad aragto guri oo la isticmaalo waxaa la saaraa jiingad marka jiingaduhu noocyo fara badan oo kala duwan bay leeyihiin maraaxilla way soo mareen marka waxaa hadda inta badan dadku ay wax ka qaataan warshad la yidhaha adaama hadda markii laysu garab dhigo warshaddan ayaa ka taya badan waxay uga taya badan tahay dhowr nooc midda koowaad qalabka ay ku samaynaysa wax qalabkana ka taya badan waa qalab dibadda laga keenay
طلبات ورشدة جنگدة إسماعيليسو وعدام وحكوسو صارتا لباتني يسدد تنا ولباتني يتضوا وهل ما ترب كسر ريساوي كقيمة بدن تهاي مركز صدحات وحكوو كينا يا المعاميش بوري جاجا وعدي السنة إسايا جاري لغوسو صاري لغو كينا يا يجو مارتي سفيا عن كوسو خدمينا يا وحي كارنا ما ذا مكاجو أنا ورشدي لفت يدي أوسو دونن هل كذا دام هذا يكاجو السفر كلا دوجريسو أما ميل هذا عبطاين اللهين أما هدي لقى كنا سمال ليلي يوم مارتي وشاله يدنا ميل هذا كل عشته أما ذو عبطاين اللهين مركا مركا ورا ولا الله نشور شدنا كنا ودي جانك سمالي أو كنا أدي هذا أيام وقوم هذينا هنا ونا مدعلين هنا وحنا لنا هاي بالشدة واحد كسر كرسين وحفي عن للرجالين ونص مين هنا وحنا لنا شقدين السوى ذا وحفي عن هاي kasoo dadaal ka ay ugu jiraan daboolida baahida suuqa waxa fursado shaqo ka helay 25 dhalinyaro oo hadda ka hor aan hayn wax shaqo ah balse waqti xaadirkan ku dabaran noloshooda shaqo abuurahan dhalinyartii hadda waxay door bideen deegaanka diriska lahaa wali warshada taasoo xirfado fiican baad ay ka helayaan oo hadda loo baahneen baa maxaan qoray intan wax ka dambay jiilka soo soconaya wax bar doonaan insha Allah taala warshaduna saar rajaynayna insha Allah wan la bilownay haddana korba u sii socotahay oo marba mar ka dambeysa maxaan ku raway si balaaran doonta sida daraadeed insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka dambana dhalinyar aad u fara badan ay ka shaqeyn doonto deegaanka insha Allah taala